ciidamada booliska ee gobolka saaxil ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro kooxiso urursanaysa oo rabay inay ka tahriibaan xeebaha gobolka saaxil. Dhalinyarada la soo qabtay oo isugu jira koox reer berbera iyo koox ka timid magaalada burco ayaa sidoo kalena waxay ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Wakiiladii rabay dhalinyaradan isuna ururinayay inay ka tahriibiyaan xeebaha gobolka saaxil oo ah mid ka mid a dhalinyaradaasi la sheegay inay rabeen inay ka tahriibaan xeebaha gobolka saaxil oo Star TV cod kooban kaga qaaday saldhigga dhexe magaalada berbera isagoo ku sugan waxa uu sheegay inay nimankan la xidhan ahaayeen wakiilo rabay inay la tahriibiyaan dhalinyaradani magaalada berbera. Waxaan ahay dad tegayay tahriibiyay, waxaan ahay steer wolf. Mar hore waan tagnay boorma nooga saceliyey, markii dambe ninkiina kaxaynayay iyo gabadha nala soo hadlay waxay idhahdeen kaalay berbera, berbera nimid berbera. Markaa nimid waxay nagu idhahdeen duufaan baa jirtaa, iska jooga iska noqo. Waa noqonay shalay tole maadiraadnala soo hadlay, waxay nagu idhahdeen beri tole ilimi loo soo baxay waa tigisa. Waan soo baxnay shalay, baan berbera nimid shalay. Markaa nimid ninkii maalintii hore berbera nagu nimid iska noqo nagu yidhi, keenay meesha uu joogaa uu xidhan yahay, hadda uu xidhay. Markaa anagana waa nala qabtay, saas bay waxaayeen. Insha allah anaguna ma doonayo mar dambe tagno waddankaa iska aaminaynaa. Waliis ku imaadsan yihiin oo mahad celinna, maadaama badii aan marayna inaga badbaadiyeen way ku mahadsan yihiin. Wixii aan cadinayna inaga u sheegnay cidinimid. Cabdulle Iimaan waa mid ka mid a kalluumaysatada reer berbera, waxaanu saldhigga dhexe hortiisa ka caddeeyey in dhalinyaraduna ay ahaayeen kuwa tahriiba. Ilaahay ogaa maqaatiga ilaahay baa horta loo furaa. Maalin laga waafi, maalin laga akhra. Wixii ilaahay ogaa markaa ka furo hawshan xalay. Markii labadii ahayd anigoo xaafadeeda jooga ayaa ninkaasi kala soo hadlay, wuu yimi guriguu soo horreysay gaadhigii kabacdi ayuu weydiiyey su-aal. Nin baa ila soo hadlay reer burca, ninkii waxaan ku idhahno afar nafar baan hayaa, afar qof oo tegaya. Isna wuxuu igu nin carabaa iskiin aabirsiin inaad ku wareejiso. Kabacdi ninkii uu ninka isqaabisiinayna ninkan uu dhigay sidii ayuu ninka la hadlay, ninkana telefoon kula hadlay. Kabacdi telefoonkii siduu ninka noogu soo hagayay waxaan wada tagnay ninkan iyo ciidankii wada jooga. Sidii baana hawshaas igu galay, xalay maal ciidanku ku galeen. Dee dhalinyarada kamida wallahi ciidanku baadeeyay uma kolley gacanta geysto soo qabtay. Saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka ee gobolka saaxil ayaa ka gaabsaday inay warbaahinta wax tafaasiila ka siiyaan dhalinyaradani, waxaana sheegeen inay baaritaano socdaan, baaritaano kadibna ay soo bandhigi doonaan waxyaabaha u soo baxa. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.